بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليه قاليقا كسو دوا هذا جانال كيغا مريم روم كوكين مركز تقدم كتعالى دي ساكا جوكتان سيدا ايغا براتين مرول بوحا جعلا انا ايدين سو قد بيو وحياما اهاقاك سانا ايو اسلي ولا لها ويكافا ايدي كران ما انتنا ولا شين محي ايدين وطا فضلا نادي ايغو عصب تهي ماشي قدودن او سبسكرايب كو قران تاتاو كم بلايل كأفتي سانا تاو سيا اولو سعوتيد wax kasta aan soo galiyo sida u jeedin halkan waxaan ku heystaa waa xoogaa hilib ari ah waa xiyaro hilib ari insha Allah halkan waxaan ku heystaa waa xawaaji duudub oo aan soo duwan soo tumay halkan waxaan ku heystaa kabsar iyo toon oo aan soo tumay halkan waxaan ku heystaa digirta briiska lagu kariyo ama suugooyinka qudaarta halkan waxaan ku heystaa basal halkan waxaan ku heystaa kaarooto oo aan si yar yar u soo jarjaray halkan waxaan ku heystaa barbarooni jab oo aan si yar yar u soo jarjaray halkan waxaan ku heystaa qorfe halkan waa heel afar xabo heel ah afar xabo dhageyare wax yar oo filfil ah iyo hal xabo maraq digaag ah marka maxaan rabnaa inaan ka hagaagsano asxaabey waxaan rabnaa inaan ka hagaagsano casho fudud oo macaan maasha Allah oo dheelitiran oo bariis ah oo si fudud loo kariyay ma isla aragna si aan sida u karino hadda waxaa dabka noo saaran digsi biyo nagula saaran hilibkan ku shubaya insha Allah waxaan rabnaa inuu maraq fiican noo dhalo waan maraqa iyo hilibka ba hal mar aan bariiska ku karsano haddii Ilaahay yiraahdo bismillaah waxa aad karsaw ay waxa gashayna sheenaysa haddii Ilaahay yiraahdo haddana dabkan u dheereysanayna xoogaa markuu soo karo sidaan adeegan iyo bariiska isugu karsaneyno waxaan rabnaa bariis yaanyo la'aan oo cad insha Allah inaan karsano isku soo noqon doono waxaan sii qasaneyna bariiskeena insha Allah bariiskan sii dhaqeyna oo sii qalajisaneyna haddii Ilaahay yiraahdo bismillaah waan soo laabanay waa u jeedinaa u maleynayaa sidoo maraqeenni iyo hilibkeena oo soo keen karaayo halkaan waxaan soo saartay digsi oo aan ku soo shubtay saliid qiyaas ah insha Allah waxaan maxaa sameeyneynaa duu Ilaahay yiraahdo qudaartani dhameed oo aan soo tusay intan ka ahayn maraq digaaga hal marangab ku siinaya waxaan ma kala reebeynaa insha Allah kadibna bariiskeena ku shiilaneena isla aragna qaaliga waa ku soo shubay qudaartii waa u jeedin intan maraq digaagga ka ahayn jaban ku siiyay insha Allah waxaan dabkana waa u qaadanayna waxaan rabnaa inaan bariis ku shiilno maraq digaagga hadii aan ku soo darno bariiska nooga dhegdhegaya jigsiga uma arayn karno macnaha annaga ma maamuli karno marka haddana waxaan sameynayaa diwla yiraahdo bariiska aan soo dhaqay aan ku shubayaa insha Allah si tartiib tartiib ah ugu soo shubayaa kadibna waan walaaqaynaa inta nooga siimaayo haddii Ilaah yiraahdo bariiska waa qof walba qiyaasta uu karsanayo ay ku xiran tahay bariis alla bariiska haysa sidaana karsan kartaa waxaan sameynaynaa waan ku walaaqaynaa bariiska waa ku siileynaa haddii Ilaah yiraahdo ilaa bariiska uu ka noqdo sidii inuu dijinaayo camal mashaallah taas keedu taasa u soo sameynay bariiskeenni waa u jeedin qaar inuu jidjidmo u maleysiin haddana waxaan sameynaynaa waxaan ku soo darayaa maraq digaagi mashaallah carabta yaabaysaa haddana waxaan ku soo shubayaa maraq iyo hilibkii oo iswato jaban ku siinayaa waa isku soo laabanaynaa insaallah maasha allah markaan hilibkeenii maraqeen ku soo shubanay saasoo waa noqday bariiskeenii haddana waxaan sugeynaa intuu noo bislaanayo kadib waa isku soo noqonaynaa insha allah waxaan ku darsanaa waxaan kaloo ku soo darayaa wax yar oo cusbo oo aan kasta u sameysanay salaas xaqtiida saasuu noogu soo qalaysmay bariiskeenni wuu gursaday halkan waxaan ku heystaa waa food color waxyara kasoo qasaneynaa kadibna hal geesan ku shubeynaa haddii Ilaahay yiraahdo
iskama badinayna inuu cadaanka noogu bataan rabnaa ilaahayaa. Waxaan kaloo ku soo darayaa waa sabiib, wax yaroo sabiib ah. Masha Allah, hadsaanu diyaar noogu yahay. Riiskeenu iyo sabiibkeenu saasu diyaar noogu yahay. Inshaallah waan soo diyaarsanaynaa, markaan saxan ku soo diyaarsano isla arki doonaa. Masha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga, sida quruxda badan ee noogu soo baxday cashadeennii oo noogu talagalnay ramadaanka. Furuudkeena waa kaasa, salarkeena waa kaasa, yar u hagaagsanay galaaskii caana. Nimco ilaahay maho, ilaahayna siyaa noo siyaadiyo, inta muslimnaa haysanna ilaahay ha siiyo. Fadlan fiidiyogayga haddii aad ka heshiin like, wixii talay tusaale commenti, walaashii marirun cooking and beauty idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.